hay'adda wadaniga ah ee FN-ka ayaa toobar u soo xidhay 30 haweena haweenkaasi oo 15 ka mid ah ay ka socdeen gudaha magaalada Berbera halka ay 15 kale ka socdeen tuulooyinka hoos yimaada magaalada Berbera waxaana haweenkaasi lagu toobaray farsamada dawaarka iyadoo haweenkaasi xafladii xiritaanka ee lagu doonsiyay dawaar iyo agabyo kale oo kala duwan oo loo isticmaalo dawaarka ugu horeen waxa faahfaahin ka bixiyay toobarkan madaxa mashruucda hay'adda wadaniga ah ee FN-ka Shabcan Cabdullaahi Cilmi shan iyo toban qof inay ka faa'iideystaan xirfadaha oo dhalinyara boqol iyo shan iyo toban qof oo hore xirfadii hore ayay ka faa'iideysteen maantana waxa weeyaan waxa jooga 6 arday oo 30 ka mid ah marka maanta aanu fadhino oo bartay dawaarka in 30 kalena marka kombiyuutarka ay baranayaan 30 ka marka maanta aanu fadhino muxuu haye agabka la siinayo waxa weeyaan sida loo soo doortay waxa weeyaan waxaanu sameeyney assessment ku saabsan bal xirfadaha ku haboon waxaanu tagnay tuulooyinka oo dhan si marka magaaladii maadaama magaaladu ay resource fiican haysato isla markaana dawladda ay ku xoogantahay dadkii balin miyigiin baahiyihii dawaarka in la eego saadirteed marka 16 goobada kamid ah ayaan marka ka soo goobada ma ka sameeyay laakiin 16kii la islaha suuq bay yeelanayaan oo qofku markuu dawaarkii la tago ayuu cid wax ka iibiyo heli karay ama adeeg cid u qabto ayaanu dooranay agaasimaha hay'adda sooka Cabdinaasir Axmed Cismaan oo iyaguna hay'addoodu mashruucna ay ku kormeereysay hay'adda wadaniga ah ee FN-ka ayaa tilmaamay in mashruuca sidii loogu talagalay uga fulay magaalada Berbera yahay waxaanu nahay qoladii dabagalaysay sida hawsha loo qabanayo mudane gudoomiye iyo mudane maayir mashruucan wuxuu socday 2 sanadood ardayda labada sano ka faa'iideystay waxay ahaayeen 175 arday ardaydaasina waxay baranayeen xirfado kala duwan waxbarasho kaliya ma aheen ujeedada mashruuca laga lahaa waxa ugu weyn in ardaydu ay ganacsina loo abuuro sidoo kalena shaqooyin lagu balays kareeyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin gudoomiyaha gobolka Saaxiib Jaamac Yuusuf Axmed agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheikh Salabaa Saciid Cali ayaa iyaguna si wada jira ugu boogaadiyay hay'adda wadaniga ah ee FN-ka mashruucan wax ku oolka ay u fulisay haweenka iyo haweenkana kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababarkaasi agabka lagu doonsiyay haddii dawladda kuu hore naga horreeyay waa intaaka la tubayeen oo marada soo jeexatay iyo daaha soo go'ay iyo inta diyaar u yihiin aduuna ka gurto taan waxa ma tole qandaraaskan qaataa anigu ad contract qaato waa soo abaalay garan soo taado wariyo u baahan inta aad u baahato xirfad aad u baahato iyo feenko kale ka bilow taada wax loo baahay Idris kuu wax ku baray Idris u gaaro dadii maray kala kaana sideetaane Idris u gaaro loo baahay Idriska qadraaskiisa halaysiyo qaysatan way wanaagsantay habla da'yar baa tiino dhalinyaro ah reerihii baa biilinaysaan idinkina waa markaa shaqaysay saamayn yar idin sheegayna de tolmo yaro jaban oo 2000 iyo waxa saha eeganin qof waliba weel ku ilaahay ku bariya ilaahay wax ku siiya marka waxaad daydayda inaad 30 hablood dalado u tasho oo dadna lacag wanaagsan aad ka qaadato oo dadna lacag fiican aad ka soo saarto gudoomiyaha gobolka naga caawinaya marka degmada naga caawinaya marka maareeyaha dikada naga caawinaya sidaad u dadaashaan u bay ku xiran tahay sidaad u shaqeyn kartaan aad iyo aad baan inoogu mahadnaqayaa in qolada waxay noqotay 30 kale ee kombiyuutarada iyo aan wali qalin jabin waxaad haysataan maanta fursad qaali aad haysataan Mubarak Nirg Star TV Berbera.